بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن دا وضيال ملك استوى تشوكتان يسيو البضنو دا ونيسان كسو دوا دا برنامج كوبان يحوغد دك دقه نغسو غاري دالك سوماليا غارهان غوبل كا شبه لدا هوس يولي با غوبل كا قدو او اي ورر كي اوغدن بي اي هالكاسي نغسو غاري انو يدن لوداك دونو ورر كانو يدن هاي نو نغسو غاري دالك سوماليا او قار كود اي سي هر دعا نغسو غاري او آنان سيح buuxda cadeymahooda aanan maaragtay u helin laakiin saacadaha soo socda laga yaabo in warar kala ay ka soo baxaan waxa kamida in raisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Hassan Cali Khayre oo ku sugnaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose halkaasii lagu weeraray meel uu khudbad ka jeedinayo bam gacmeed lagu tuuray sidoo kale isla wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellada dhexe isla dalka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in halkaasii lagu weeraray masuuliyiin kala duwan oo qaar koodna ay xililka yeen maamulka Hirshabeelle qaar koodna ay hore uga soo qabteen xilal kuwaasi oo halkaasii iyagana la sheegayo in lagu laayay khasaare kala duwan halkaasii uu ka dhashay sidoo kale wararkan idin hayna waxa kamida gobolka Gedo gaar ahaan degmada Balad Xaawo ee dhacda xuduudda dalka Soomaaliya iyo waliba gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya in halkaasii lagu laayay dad shacab ah oo ka tirsana maamulka degmada Balad Xaawo wararkaasi oo dhan waxa isha soo mariyay oo aan ka wareysan doonaa wariye Barre Ilka Cas oo igula sugan studiyaha Barre markii hore soo dhawow marka labaad bal wararka naga soo gaaraya dalka Soomaaliya sheegaya in maaragtay meel kala duwan weerar laga geystay kuwana maanta ay dhaceen kuwana ay xalay dhaceen haddii aan ku horeyno arrinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya meel uu khudbad ka jeedinayay oo ku taala magaalada Marka in lagu weeraray bam gacmeed maxaa xogood ka haysa adamasantahay Noorow haddii aan daawadayaasheena la wadaagno wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha aan ka helayno dalka Soomaaliya sida aad Noorow la socoto oo shacabku ay og yihiin daawadaashuna ay ka dhirigsan yihiin waxa muddooyinkii u dambeeyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqasho ku joogay ama socdaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Khayre oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo degmada Xudur iyo deegaano kale oo socdaalo ku marayay mashruuc horumarineed uu ka fulinayay ayaa maanta waxay ahayd xilligii uu u ballansanaa in uu booqdo degmada Marka marka sidaan ognahay marar badan waxa ka dhacay dagaalo kuwaasi oo kala ahaa dagaalo u dhaxeeyay qabaailo ama beelo meeshaas si wada dego oo walaal ahaa ku wada nool iyo sidoo kale dagaalo u dhaxeeyay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda Soomaaliya ra'iisul wasaare Khayre xalay ayaa laga sagootiyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuuna maanta u ambabaxay halkaas iyo degmada Marko oo uu ra'iisul wasaaruhu rabay in shacabka halkaasi uu la hadlo uu soo indhaheeyo khudbadna uu jeediyo ra'iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa sidoo kale Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed ururada dhalinyarada ururada haweenka sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kula yeeshay magaalada Baydhabo mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobay oo iyagana ay ka wada hadleen sidii looga cafin lahaa deynta Soomaaliya iyo waliba sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed deegaanada kala duwan sida xogaha aan ku helayno ra'iisul wasaaruhu markii uu gaaray magaalada Baydhabo madal ayuu dadweynaha kula hadlay magaalada Marka dadweynaha ayuu halkaasii kula hadlay goob fagaaraha halkaasii dabcan amaankeeda waa la sugayay oo ciidamada dawladda gaar ahaan ilaaladiisii ciidamada xoogga dalka iyo waliba Amisom ayaa halkaasii ku sugnaa xogaha aan helayno marka waxay tilmaamayaan Noorow in halkaasii uu ka dhacay qarax waliba bamba gacmeed lagu soo tuuray halkii uu ra'iisul wasaaruhu ka khudbeynayay khasaaraha ilaa iyo hadda aan helayno halkaasi ka dhacay waa wax kooban wax saa u sii buurana maahan khasaaraha waxa la sheegay in dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen qaar ka mid ah ilaalada ra'iisul wasaaraha waxaa jirtay qofkii bamba gacmeedkaasi tuuray sida la sheegayo in uu ka baxsaday goobta oo uu ahaa qof aan la garanayn sidoo kale ama sida ay warbixinadu qorayaan
ciidamada Amisom ayaa markii qaraxaasi ama bama gacmeedkaasi la tooray kadib waxay ganeen baa leeyahay ama ay rideen rasaas badan ra'iisul wasaaraha goobtii waa uu ka soo tagay baa leeyahay ama waa laga cararay kadib intaasii kadibna waxa la yiri wararka ay sheegayaan in rasaasii ciidamada ay fureen kadib uusan jirin wax rasaasaha ama dagaalaha kale oo dhacay welina waxay sheegayaan waayahay waa hagaag waxaad sheegtay in maaragtay markii bamkaas uu dhacay maaragtay aan idhaahdo markii lagu soo tuuray ra'iisul wasaaraha bamka kadib in ciidamada Amisom ay rasaas ay fureen rasaastaasi maxaa khasaaro ka dhashay ilaa hadda Nooro sida aan warbixinada ku helayno ma jirto wax rasaastaasi wax dhaawac ah ama wax khasaare ah oo ka dhashay kaliya rasaastaasi waxa loogu jawaabayay bam gacmeedkii la tuuray meeshii uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayay marka warbixinada aan helnay aan akhrinay iyo mareegaha daabacay warbixinadaasi weli maysan soo sheegin wax faahfaahin ah oo rasaastaasi dad ama wax kale oo wax ku noqday hagaag dawladdu ma aysan shaacinin in maaragtay halkaas uu dhibaato ka dhacday dabcan xogaha aan helnayna waa ila madax banaan bay maaragtay naga soo gaareen oo soo tabiyay haddii ay jirto in maaragtay xogtaasi sidaa loo soo tabiyay ay u jirto oo ra'iisul wasaarihii goob fagaara oo maaragtay uu kula hadlayay shacabka Soomaaliyeed bam gacmeed lagu weeraray maxay ka dhigan tahay Nooro Soomaaliyeed dabcan waa la soconaa dal muddo burbursanaa buu ahaa qariibna ma aha de in madaxweyne ama ra'iisul wasaare meel uu ka khudbeynayo uu wax ka dhaco inkastoo arintan ay tahay arin ku cusub masraxa Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyay aysan jirin meel ra'iisul wasaare ama madaxweyne ka hadlayo oo wax sidan loo weeraro ama oo magacmeed ama weerar caadi ah oo toos ah uu ka dhaco haddana wax caadi ah baa ahayd oo ra'iisul marka dib u fiiriso Soomaaliya madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed mar uu afgooyay ku socday dhaxda ayaa loo galay kulan uu la socday inkastoo Soomaaliya markaasi aysan sida maanta ay tahay aysan ahayn oo markaasi dagaalada iyo dhibaatadu ay aad u badnayd Xasan Sheikh Maxmuud markii xilka loo wareegay madaxtooyada ayaa weerar lagu qaaday oo aad ogeyd in dhibaato ay ka dhacday oo maarta weerar toos ah lagu qaaday madaxtooyadii baa halkaasi degmada marka in maanta ra'iisul wasaarihii oo khudbeynaya ba magacmeed meeshii lagu tuuro wax cusub maaha laakiin de waa un arin muujinaysa in laga fijignaado oo ilaala gooniyaha ama fiira gooniyaha loo yeesho waa hagaag aad badan maasan tahay ilkacsa dabcan way jirtaa maaragtay xilliyo hore sida uu sheegay ilkacsa in maaragtay weerar kala duwan lala beegsaday madaxa Soomaalida inkastoo hadda waayadan dambe aysan jirin weerarkii ugu halista badnaana waxa uu ahaa midkii lagu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xilligii uu ahaa Abdi Weli aan idhaahdo professor Abdi Weli Maxamed Cali Gaas xilligii uu ahaa ma garanayo tiyaatarka inay ahayd banfilaya meeshii weerarka lagu qaaday weerarkii ugu khasaaraha badnaa ama ugu halista badnaa ra'iisul wasaarahana maaragtay meel wax yar u jirta ka dhacay dad badan dabcan ay ku dhinteen madax kala duwan baa la weeraray sida madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Rabbi ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo isagana maaragtay xilliyada ka mid ahayd weerar lagu qaaday maaragtay mas'uuliyiin badan iyo dad badan oo dadkii la socday ugu dhowaa ahna ay halkaasii ku dhinteen waxa su'aashan maanta uu imanayso waxa weeye dalka Soomaaliya waayadii ugu dambeysay maalinba maalinta ka dambeysa uu kasoo kabanayay burburkii iyo dhibaatooyinkii dawladdan haatan jirta iyo tii ka horeysay midnana ma aysan jirin meel ay maaragtay madaxa Soomaalidu ku sugantay inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii la doortay kadib weerar lagu qaaday meel uu ku sugnaa haddana ma aysan jirin 5 sano ama 6 sano ay ugu dambeysay weerar lala beegsaday meel ay ku sugantay madaxa Soomaalidu waa hagaag aan ka gudubna balaarintaasi dabcan wixii kasoo kordhay dib baan idin kala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro ilkacsoo isla shabeelooyinkan ku jira meel kamida maaragtay gobolka shabeelada dhexeeyadana waxaa la sheegayaa in weerar meeno lagu qaaday kolonya halkaasii socotay rag mas'uuliyiin oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen maxaa faahfaahin aad naga siin kartaa weerarkaasi weerarkaasi wuu jiraa Nooro waana xaqiiq waaye weerarkaasi waxa uu ka dhacay gobolka shabeelaha dhexe mas'uuliyiin ilaa 3 ah ayaa weerarkaasi ama qaraxaasi ku dhintay qarax dabcan buu ahaa mas'uuliyiinta waxa la sheegay inay ka soo baxeen degmada Balcad waxayna ku sii jeedeen magaalada Jowhar dhaxda ayaa loo galay kulanyo ay la socdeen kadibna 3 shakhsi oo mas'uuliyiin aha labana xilalkooda toos loo sheegay ayaa meeshaas ku geeriyooday mas'uuliyiinta weerarkaas ku geeriyooday
waxa kamid aha gudoomiyaha ku xigeenkii gobolka Shabeellaha Dhexe Abdullahi Shitaawe oo kamid ah dadka meeshaas ku dhintay sidoo kale wasiirkii hore ee ganacsiga maamulka Hir Shabeelle nin lagu magacaabo Sabriye Cusmaan ayaa isagana kamid aha masuuliyiinta qarxaasi ku dhintay dadka ku dhintay sidoo kale waxa kamid aha ama qofka saddexaad nin lagu magacaabo Baldos oo isaguna dadka halkaas ku dhintay kamid aha inkastoo aan la sheegin xilka uu hayay balse warbixintu waxay sheegaysaa in saddex mas'uul ay ahaayeen dadka meeshaasi ama qarxaasi ku dhintay waa hagaag maamulka Hir Shabeel madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ma ka hadlay dhacdadaasi iyo sida uu dhacay aad iyo aad madaxweynaha Hir Shabeel Maxamed Cabdiwaare arintaasi waa uu ka hadlay wuuna ka tacsiyay wuuna eedeeyay waa uuna cambaareeyay weerarkaasi dad dabcan in la eedeeyo ama la cambaareeyana wax cusub maahan cambaartan waxay soo kordhinaysaa malahan ilaa de maamulkii iyo nidaamkii meeshaasi ka jiray uu talaabo qaado oo de amnigii uu sugo si mas'uuliyiintii iyo shacabkiiba nabadgelyadooda loo ilaaliyo marka Hir Shabeel maanta arintaasi ayaa ka dhacday oo in badan ahaa maanta waxyaabaha la hadalhayay dhanka baraha bulshada lagu soo qorayay mas'uuliyiintaasi qarxaasi ku dhintay taasina waxay ku tusinaysaa sida wali al-shabaab ay ugu xoogan yihiin meelo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maamulada Soomaaliya ka jirna wali ay admoodo inaysan taxadar iyo fajanaan dheeri ah muujinaynin oo aysan iska dhigeyninba dad ama dad maartay la dagaalamaya ama dad ay dagaal ama culays uu kaga imaanayo dhinac kale ee al-shabaab wali waxa muuqata inay ku leeyihiin xoog gudaha Soomaaliya oo ay geysanayaan qarxiyo iyo weerar toos ah marka madaxweynaha Hir Shabeel waa uu ka hadlay arintaasi waa uuna cambaareeyay mas'uuliyiintii ehelki ay ka baxeen waxa uu u diray tacsi dadkii meeshaasi ku dhintay mas'uuliyiintaas ahaan mas'uuliyiinta ahaana wuxuu uga baryay Ilaahay in uu jannada firdowsu gaay inta dhaawacana caafimaad uu Ilaahay siiyo waye aad baad mahadsan tahay ilaahay oo naxariisto dadka mas'uuliyiinta halkaasi lagu laayay ehelkoodina samariyay iman allah ka sii ayaan leenahay ilkacsow iyana sidoo kale magaalada balad xawo gobolka gedo dhacdana maaragtay xuduuda kenya iyo wadaagan soomaaliya gaar ahaan gobolka waqooyi bari magaalada mandheerana maaragtay dabcan ay xuduuddu u dhaxayso maxaa ka dhacayada Noor waad mahadsan tahay dabcan gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii qeynaa magaalada balad xawo oo kamid ah deegaanada gobolka gedo hoosna tagta maamulka jubbaland ee uu hoggaamiyo axmed maxamed islaam axmed madobe waxaa ka dhacay arin sidoo kale baraha bulshada maanta aad looga hadlayay oo ahayd dad saddex ah ama dad shacab ah oo saddex ah oo lagu dilay qaarkoodna qowrac loo geystay qaarkoodna rasaas lagu dilay sida ay warbixinada iyo xogaha aan helin ay sheegayaan balad xawo sidaad ogtahay Noor waxay ku taalaa xadka Soomaaliya iyo Kenya waa magaalaha halbowle u ahaa ganacsiga oo waxay xuduud leedahay aad isugu dhow yihiin magaalada Mandheera oo inta badan la isku kala goosho oo waxbarashada xitaa dadka labada deegaan ay isugu kala gooshaan ganacsiga aad isugu xiran yihiin socdaalka caadiga ah dadkiina wada dhashay ay yihiin marka balad xawo oo de aad ogtahay darbiga la dhisay iyo in badan in ay ahayd magaalo marar badan dhibaatooyin ka dhaceen ma ahayn wax cusub in dhibaato ay ka dhacdo laakiin muddooyinka u dambeeyay magaalada waxay ahayd magaalo nabad ah oo wax dhibaato ah ka jirin laakiin wararka hadda ugu dambeeyay iyo warbixinada aan helin waxay sheegayaan in saddex ruux oo shacab ah guryahooda xalay lagala baxay kadibna qaarkoodna la qowracay qaarna rasaas lagu dilay saddexdaas ruux Noorow magacyadooda waxaa lagu kala sheegay oo mid ay dumar tahay qofka dumarka magacyada waxaa lagu sheegay Xabiibe Cabdiraxmaan labada kale ee oo rag ah mid waxa la yiraahdaa Xuseen Sharif midna waxa la yiraahdaa Abdi Cali dadkaasi waxaa lagu dilay baa la yiri rasaas qaarkood qaarna waa la qowracay weli maamulka Jubbaland oo degmada balad xawo ay hoos tagto maysan ka hadlin laakiin mas'uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo yiri arintan annaga mas'uuliyaddeeda iska leh waxaan u filinay dagaalka aan ku hayno ama kula jirno dawladda Soomaaliya waayahay dadku ma maamulka Jubbaland ka tirsanaayo waxna ka hayn inta hadda aan arkayay dabcan markii aad fiiriso Al-Shabaab warbixintooda dadkaasi sababaha ay u dileen oo ah dagaalka dawladda kula jiraan haddana warbixintii aan akhrinayay ma arag
jagooyin ama xilal ay hayaan dadkaasi warbixinada ciwaankoodu wuxuu ahaa dad shacab ah oo lagu leeyay magaalada Balxaawo waagaa wadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena wararka naga soo gaaraya dalka Soomaaliya iyadana sidoo kale waxay sheegayaan in deegaanka Jilib ee gobolka Jubada dhexe ay ka dhaceen duqeymo kala duwan kuwaasi oo lala eegtay ururka Al-Shabaab oo dabcan haysta magaalada Jilib iyo waliba guud ahaan ba gobolka Jubada dhexe wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba sargaal oo kamid ah saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab dhalasho ahaan la sheegay in ay ka soo jeedaan wadanka Kenya barnaamijka waxa idin la socodsiinaya aniga Noor Maxamed Abdi waxa martay igu ahaa barre ilka case kaamaradu waa Cabdiraxmaan Fakaado tan iyo kulanti dambe dhamaantay isku duuban nabadiino wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh